بسم الله الرحمن الرحيم كلنا تو عن أونا عند ما أبغى خيرته هو ده نلاس وطالك نواسي بيه وحنا لسوق على وقت كندي سوق بنشر البرامج كني فقدت عيارها أو تدبات كيف هذا هنا وخلاص قوم بنتين نخلص وطالك سي بيه برامج كني فقدت عيارها أو تدبات كان وحنا نقص وقادن تونا هو يلا ده لقى عيارة دلالك إسبان إنجليزكا أو أه ميلا هو حساب لنا إنك أصيد أو خلنا فلقيم تونا بالعيارة هي دعي يسدي أي حيان وح برامج كلا تجيب كلا يجي نجاية محمد حسنة oo alaaba sidii uu la socday ciyaaraha horyaalada ingiriiska iyo Spain iyo Liverpool talyaaniga iyo sidoo kale Faransiiska laftiisaba marka nagayeen jacaylaha bulshada ku soo dhaweeyay studio television CBA ee magaalada Arkaysa aad iyo aad baad mahadsantahay najax aadan yusuf cunaye aad iyo aad baad mahadsantahay thank you very much aan adaan mudan nagayeen bal waxa aan aad waxa aad u xisaabnaa horyaalka ingiriiska ayaa todobaadkan aad u xisaabnaa iyadoo Spain lafteedana si gaar ah isha lagu hayay ciyaarta u horeysay ee uu saafi ku bilaabay kooxdiisa Barcelona ee cusub oo uu ciyaar jiray hase yeeshay markii uu tababar ka noqday bal dhinaca horyaalka ingiriiska todobaadkan muxuu ahaa oo ka dhignaa walaaladeed baad mahadsantahay horyaalka ingiriiska runtii todobaadkan waxa dhacay kulamo aad iyo aad u muhiim ah baa dhacay horyaalka ingiriiska sidoo ognahay waa horyaalka ugu adag ama ugu horeeya hadii jeer horyaalada waa la qiimeeyaa markii xilciyaarad ku dhamaadaan isaga number 1 kala hadii jeer sababtu waxa weeyaan de iskuma halayn kartaa kooxna iskuma halayn kartaa guusha Liverpool ba hore hoggaaminaysa waa la gala wareegi Chelsea way imaka wadataa Man City baan dab yarashidaynin yaani Manchester United ba mar la filayay in horyaalka qaadi doonto wadanka sameeyay sidii hoos ugu dhaadhaxday Arsenal ba maalmaha dib soo kacdo hadal waan dib loo celiyay imaka marka yaani waa kooxa yar yar baanad ku xisaabtan kareyno kooxdii dowladsiba koox yar ka badalaysa marka weekani wuxuu ahaa week aad u weyn buu ahaa ciyaartii ugu weynayd ee weekan isha lagu hayeena waxna ciyaarna isha lagu hayay ciyaar kale oo aan isha lagu haynina waxa loo ciyaar weyn oo soo baxday hada ciyaashii isha lagu hayay waxa ciyaartii dhex martay kooxaha Arsenal iyo Liverpool ciyaartaas oo ciyaar weyn ahayd oo Anfield ka dhacday ahayd oo kooxaha ugu weyn Ingiriiska iska hor yimaadeen Arsenal oo aad iyo aad u socoto aad u duuleysay iyo Liverpool oo hakad ku jiray oo maaratay aan oranka wax ciyaaraysay maaratay week in week out yaani week na way soconaysay week wal hakinayay ayaa iska hor yimid Arsenal 10 ciyaarood laga badinay ayaa iska hor yimid taa wixii ka dhacay wana arkay een nagayow een wal weyn doona horyaalka Ingiriiska een aadka wax xisaab badan leh ee dhinaca horyaalka een Spain een say leftiso een ta kamal akan Ingiriiska oo labada kooxood ee ugu waaweyn ama saddexda kooxood ee ugu waaweyn ayuu ba inta badan ku noqonayaa inkastoo een Ingiriisku ka duwanaytaa een horyaalka waxa imanka hoggaaminaysay Real Madrid oo waxay leedahay een 30 dhibcood ha een Real Sociedad ayaa ku xigta ayaa ku xigta 29 leh een Barcelona waxay ku jirtaa kaalinta lixaad een ciyaartii waxay ciyaar aad u xiisad badan oo la wada sugay xalay weyn ciyaartii een Espanyol een Safi iyo kooxdiisa cusub waxa laga rajaynayaa sidaaba maxay soo qaadatay guushan ee ka gaadhay een xalay een runtii kooxda Barcelona way ogeyn deesay adduunyada u haysatay ee maaragtay ay ahayd ee maaratay koox aan lala horiman karin ay u ahayd iyo sida imanka u burbursanayd waxay ahayd wax maaratay adduunyadu maaratay laga fahmay ciyaaruhu yacni in mar walba isbeddel dhici karo waay Barcelona weyn weyn waxa ka tagay Lionel Messi ba ka tagay kooxdan haday mar yeelato waxa loo yaqaan key player haday yeelato ama haday noqoto one man show haday noqoto kooxdaasi markuu ninkaasi ka tago way ka daba burburtaa nin iyo xoolihii way israacaa baa la ilaa xoolo kooxda leeyay ayu ka dhigtay waaye Messi ma ciyaarta lagu dhisi jiray Barcelona Messi ma halka istaagaya hareeriisa lagu dhisay ciyaartii kasta wuxuu ku qasbay yahay inuu sida uu Messi doonayo u ciyaaro tay Barcelona ku socotay bay taas Messi markuu imanka ka tagay kooxdu soo qaban kar weeyday waa sida Manchester United oo kale oo seer alagasba gabigeedaba isaga ku dul dhisnayd kooxdu isaga oo yuunba sidoo doonayo u ciyaar jiray illa bankii markuu ka tagay ilaa iyo maanta waxba way qaadan lahaayeen Manchester United hal koob mar muran ay u qaaday oo koobka saddexaad ee Ingiriiska oo inta muran uu joogay labadii sanado mar qaaday ayay wax koob qaaday 10 sanadood ay ku dhidho qaaday waxaad arkaysaa marka in kooxdu marka cid ku xiran tahay inay adagtay soo kabashadeedu waqti dheer bay qaadanaysaa Arsenal oo kale la mid ah Arsenal uu markuu ka tagay ama inta in badan joogay ayaa weli khalqiga ku jira marka waxa imanka aan oran karaa the right man bay mid Barcelona because waxa yimid nin Barcelona ah baan oran karaa oo dhigeedii leh oo dhiga u shubaya oo waqtigiisa oo dhan ku soo qaatay Barcelona Barcelona kasoo bilaabay 10 years ee Barcelona joogay Xavi xalay toola wuxuu bilaabay ciyaartiisii u horeysay buu bilaabay in Spanyol oo waliba derby ayuu ku bilaabay oo maaratay ay derbisku yihiin Barcelona oo ay cadaw yihiin isku magaalo leeyeen isku magaalo leeyeen
وكبري واحد أرجع سامح أنا أركنا مكان بس نور ديجو حسب بس واقع لي أنا أركنا مكان. إن ريال مدريد بيت إن ودقال خوب هذا اللي وخذ حي. إن ريال مدريد صدم بلد يدلو ثام يدلو لوان ثام بلد ثام باود حي. إن مكولون ثاني إن أنت كهاد ريال كاي سو قابين كرتوا إن أنت فرق جود حي لا بدك عارف. إن وارون هذا قد يقول معي إن ريال كان مكان كهاد إنه إسبانش كا أنت بدن. لبدا كوحودي مارتا إما كبارسنال وحكو جرتا كالنت الحادو كالي ريال لواتن هو كاملي سواكون تمكن عوضو الحيان لبدا وذنبا نحادنا بريال عدة كلي إسكيغيسة باكن سرورنا وحادا لو بارسنال وايو لبدا وذو والبدا كوحودي مارتا دي هوريال كهاليا تيركو هيرداما أتلاتيك مدريد با صوت حكشا مارك قار صوت حكشا وحان كنو روسكا حاليا ماكا محاولان كرا بارسنال ها هدي إما كسيدا نسيو عيارا وايو هوريال كوولي وحمارا يا قيبتي كوبت يعني ألبا كوولي حق اللو من روين ولي قيبتك وبد مريا وحاري قيبتك العيارة كاللباد وقوح حساسي سنيد العيارة وقعدك كتيرين عياره اللباد اللي سودي عركي بحاري مركا محاوران كرا مركا عركو ريال مدريد ايه ود مودين عني عقادك وتاقنين كرونتي بكوان سوحا ويي إذن هسارو كلا وكفش المكوح ديو ودي سوغو دولة يجرس كيما دو لاعب وين هاو كفش المي إنكو ستوي مكاد مودي بان سيمانو واني وين مكو سي وين هادي فاسكاس تشوني ياري كوحا كوين ياري يربع وضا إمكا أي أي مكان ولا طبعا ده إنما كا يعني واش كم مستوى أون بارسنا ولا يو يري المدريد هذا ما كله فجأة ما كان حوران كرا شافي خبر دي سمر كان يجنو يو هريال كنتو كسر عياري يجنو يو كلسوني دو كسر هريال كان عرفت وإيه ما كان بدن شوي وكوبكي أمير كا وقع ذيك وحدس أنا يجنو ما حوران كرا ها وأدب وصاير كرا فرق هؤلاء إن ما كان يجنو إن جو حلل هذا كل لغة الله تما إن حاجة واحد شو إن بنسيمة سدوا كلاهنا توبرو دنا وحويان توبري ولا أنسلوتي إن ميان لورك كريم مركزي يجي لفتو دتي عقل بيخلع جاري أنا مقال كران مركزي لقطو إن بس سلوان شان شيء سو الله ده إن مركز ها وين أورك كرنا مركز حق أنسلوتي خبر دي سكاي كنا وين أورك كرنا مركز نودين عن كلا بس نورا كاي كنا بس نورا وسوق علي ما رحت اللي بحه واحد اللي بحه دعوة ما يدي بساق عليه ما كله وياه بس نور دي بساق عليه وأود دي يديك عصب نيو بلار هالشيء وديك عصب هالشيء أو شافي ماشي تشوفه ومارت عدوك كوباد وأركانه ريال تاعي ريال بتركت كرانيه سو ريال بساق قبلها بتركت كرانيه والنعيب كريال بكو كري أو يعني وانن دوني إنه ريال مدريد مارت رول خلاصهم ما بحاول كرنا ها وأنا خبرت أنشيلوتي هذا الشقي سوا صح لكن وحال ريال سينكرين بارسنال شافي وضعها لماذا يرسل كرة؟ إن دينا إنجليز كهدي إنه لما إنه أنا كواحد كبد عقته مانشستر يونايتد أو هاي كواحد هو وين؟ إن وحلاج يبدي واتفورد كبدي سي أفريج لابا. إن أفريج يقول. يقول. إن من الرجالي إن إن مانشستر يونايتد أو أي تبو هو جابين يجوا إن كريستيانو رونالدو واتفورد كبدي سو أفريج هلا. ماي. يعني وحيابها لما فلان كا وحيابها هوريال كي غريس كو هوريال كي غريس كوي هاي هوريال كي دوك كوي أي رنتي نتحو على ركنا وعي كم تاي بيكونوا حوي لما فلين يا دوت كورن وحي عندها دوك وحي ليفربول يا أرسنال حكى توب حدونا لما فلين بركة مية بحال كف شيء ونكيري لما فلين وات فورد با وحن كوري ما يونايتد سدا ما ركت بركة ولا سمي دوت لما فلين رنتي والله ما فلان كي كود على بكوني سيتهم كي ليفربول كود على ليفربول ساسا كلام مر قد ولا يساو عدي بكم بدين ويدي أي صدق لي إبرو دي بار واتفورد ترنا تيو أكلم يكون دودي قرون كودي من كهلين طبعا أنا أفر جول بودي بين تحسنا ده واتمان تكانت إن كهدي أنا لا أنا سيو ذي كرين يعني أنا جونا سوشا ومركي بدو عيارتي وين أنا قانو حال ما تزوي نأتي صومريها إن وحياة نجحوا أدي أحكي وحكم ده سيدا لو إيري محوها إن كوتكي ماتيز يوناتين صوشا صوشا قادة لوغير سي احترام لبهت وبرياهن بيسنا دي قلبو على لوغتكو برياهنو نمبا قلبو على لوغتكو بيي والاقي حشوني سير ألاقا سو باق حاجة دماغو تشيرو نستنبيتك هنو نلاحنا مالا سياسو دمو نستنبيتك كلنا قادة ونستنبيتك ماتيز يوناتين ايا اللهم مري العيون نكن كو قانع سنع ولها وقت هالسيجم لكن ده باش عالم تري صور دافت إن كريستيانو رونالدو أو إنوغني دخلاه كوسو عليين مشاركوا قادنا يو يو كل كوسو يبتدي يو أدو بدينهن إذا سمع الحمام يعني كوه هين كوردي وفرتشوغا وها وافر على قراه آدي أترنتي وحنقول كنا كريستيانو رونالدو سمع الحمام وين بيكون تحي
waa waxyaabaha hadii jir ku bedelana marka la leeyahay qofku marku 35 33 gaaro ha ka fariisto marka la leeyahay waxan hore loo daraaseeyay case study baa lagu sameeyay marka ciyaartoygu waxa weey wax la sheegay on degradation baa ku dhacay oo sharaftiisu mid dib u xogaysi dhacayaan hadii aanu ka bixin imi Cristiano Ronaldo waxyaabaha maajir ku dhaxaysta waxa kamida in Bruno Fernandes oo dalkiisa kala dhashay in maarata rekordu uu qaadanayo oo ahayd inuu legendkii Portuguese ka hayo higsanayay ee adduunka dhan yaqaanay xidiga ugu adduunka Soomaaliga ugu wanaagsan loo dadka qaar ay misin yuro yahayba in maaragtay rekordhii aan isagu qaadanay oo Bruno Fernandes qaadanayo waxa ugu timid Liverpool baa ugu timid waxaan ku riyo wadata hadana Diogo Jota oo halka kaga bedelayso isna Portuguese marka Cristiano Ronaldo runtii waxa arkaysaa inuu dib u dhac een uu ku tahay sharaf dhac ku tahay inkastoo wadmo si isay yaani inuu wali dhalinyaro yahay oo ciyaaray isagu u dadaalay xaqiisa oo isaga la dhaliili karin oo gool shusigay iyo target ku sameeyay marka aad aragto aanad isaga yaani la oran karin isaga dhaliil buu leeyahay kooxda ay dhalin leedahay haddana runtii haa sharaf dhacbay ku tagay xidiga adduunka ku jira in saar loo galo koox ee horyaalka ingiriiska waxa uu gaaminaysaa Chelsea oo waxa leedahay 29 ee Manchester City baa ku xigta oo waxa leedahay 26 Liverpool oo ku jirta kaalinta 25 ee West Ham waxa ku jirta kaalinta 4 waxaana leedahay 23 Arsenalna 22 ee ma la oran kara Chelsea oo ka badisay Real Madrid iyo Manchester City oo 3 Everton ku dhufatay way sii xajisan kartaa horyaalka ee hoggaamintiisa een horyaalka hoggaamintiisa ingiriiska markan ka hadalo debal waa loo wada joogaa sidoo noqday ee hadii jeer waxa jirta horyaalka ingiriiska waxa muddo imi inuu noqday laba faras inuu noqday een Chelsea waa run performance wanaagsan bay sameysay ama waxa sameysay hab wanaagsan oo ay wax ku joogtay sidoo sameysay laakiin waxaan oran karaa marka imi ka yeeshay durtadii ma City 3 dhibcood bay dhaartay oo aad bay ugu dhowdi ma City 29 iyo 26 kan leeyin Liverpool kama fogaashan la tabeela waxaad arkaysaa marka inay labadan Liverpool iyo Man City inay dhex xarkaha soo goosteen taasi mar walba Chelsea dhaawacay ku tahay waxaan arki doonaa Chelsea hoos martay iyo Liverpool iyo Man City isku eryay ugu dambeynta horyaalka waxa isku eryay doona horyaal laba faras leeyahayno Liverpool iyo Man City ay ku dagaalami doonaan marka dambeysa en Arsenal lafteeda oo kalinta ku jirta shanaad miyana iyadu lafteedu rajay yadii taageerayaashu dadku rajay ka gabinayeen kaalinta koowaad iyo labaad iyo soo fasta waa sanadkii dhaw waxa ka maqnaayeen Champions League ha waxa la oran karaa Arsenal ee hotadaas waa riyada taageerayaasha Arsenal hadii taageerayaasha Arsenal waa riyadooda markuu horyaalku bilaabo waxaanu waanu qaadaynaa marku barta kamar waxaanu afartaan u galeynaa markay markaa jeena wariye iyo beer wariye lagaalo shoot ka daba lagaalo waxa ilaahada aneene winger out boodi jiray markana ardayta out boo bilaabaysa marka ilaaha Arsenal ee runtii way aragtay xataa inay kaalinta afaraad timaado runtii ee ciyaarta aad loo wada sugayay ee la isla haa Chelsea ee Arsenal waxay kala wareegi doontaa ee ama ku dhawaan doontaa ee kooxda Liverpool oo sare u soo qaadaysa ama u soo kacaysa waxay kulankii Liverpool iyo Arsenal ee ciyaartii waxay ku dhamaatay 4 iyo Ever een dadku ma filayeen nageyo in ciyaartu natiijo intaas leeg ay ku dhamaanayso maadaama ay Arsenal lafteedu ay soo kacdo meel oo soo kacday runtii lama filay anigu soo taageeray Liverpool ma hii ciyaar aan Arsenal ka cabsi badnaayeen islahaa Arsenal maanta waxbay sameyn kartaa runtii ma jirin waxaan ka cabsi qabay in ay Arsenal maaratay Arsenal shii barigii hore la yaqaanay Thierry Henry hoggaamin jiray khatartayda laga baqan jiray ee taageer jirtay oran walaal ka baa taaru ma taageer jiray ee Arsenal ashaas runtii aan bariga taageer jiray ee sida runtii ee Thierry Henry hoggaamin jiray Arsenal shahayd ayaad moodaa inay soo noqotay mad moodisay laakiin tii de Liverpool ba beenaysay imaka 20 bay lahayd Liverpool 22 bay lahayd haddii Arsenal badin lahayd hataa Liverpool ka sareyn lahayd 23 dhibcood bay istaagi lahayd kaalinta saddexaad maanta ayay ku jirleen horyaalka tiina de way dayaceen waxa arkaysa sida loo baabiyay loo galay ayaad arkaysa arrinkaasna wuxuu ka dhashay sida ciyaarta Arsenal u wadatay ee xamaasad uu lahayd sida ciyaarsi Brian uu ciyaaray Arsenal aad bil Liverpool la ciyaartay laakiin markii ay coachkii Liverpool ka xanaajiyeen ee labadii coach isdileen ciyaarta gabigeed markay isbedeshay markaasi marka waxa wax la daawanayay oo la arkay tababarayaasha Liverpool Johan Klopp iyo Arteta oo dagaalamay ama la kala jeedayo maxaa dagaalkooda sababay ciyaar baa socotay dagaalkooda waxa sababay Sadio Mane ayaa khalad buu galay dabadeedna mid difaaco inta kubadda ka eriyay buu khalad ku galay markay khalad yar fudud buu ahaa oo aan dii ahayn kaar la siiyo
marka Arteta iyo dhamaan intii beachka fadhiday ku xigeenadii wixii Arsenal oo dhan way soo yaaceen sirwadii ba ku qeylinayeen waxa qalqaalinayeen in sayda maana Carlos iyo arrinka uu ka gubtay kalabna kaas waxa soo xaray deena marka markii dambe la wareysanayo ka hadlay moqti deena wuxuu yiri waan weydiin waxa ku dhigul maxaa dhamaantiin u doonaysaa in sayda maana la siiyo kaar waa yadoo doonaysaa khald ba maxay khald waa khald ma yinaro fudud oo aanu kaar ku qaadan lahayn tiiba waa ku isdil gaaray bintii hadda waxa ka intay inaan ciyaartu markay dhamaatay aanay isa salaamin waxay ka ficil qaateen gibigoodii ciyaartooda Arsenal markay arkay Liverpool markay arkeen siduu dagaalamay coachkoodii sidoo guusha u doonayo sidoo iyaga ugu hiilinayo markay ciyaartu gibigoodii isbeddel shaarta markaas ahayd dawaata ka intay 4 gool laga dhaliyay Arsenal Arteta uu soo jeeday waro kara gool darada en madama Liverpool oo de Haafilta ka soo dhaxeeyay booskoodana ay doonayeen kala wareegan oo kala saaso qaran ay socon weeydeen ma laga yaabo in sidii tababarihii Manchester United loo yeelay kan oo dagaayay Arteta in Arteta imaka ma oran karno culays ba saaran in waxa oran kana laakiin imaka uu bilaabay ma oran kana maadaama ay Liverpool ka badisay haduu de lagu sii wada mooyaanay way adag tahay markay in la eriyo waayo kooxda waxaad mooday inuu soo yara dhisay xagga difaaceed oo dhan uu yara adag yahay xoogaa kooxda way soo yara roolaanaysa marka waxa filaya markay inaanu sanadkan isaga culays saarnay naga yoweena Leicester City waxa ka mid tahay kooxaha aan de sanadna horyaalka qaaday deewatana ciyaartoyga wanaagsan ay joogan in maxaa wacay ama maxaa sababay in saddex jeer ay kaba soo yeen Chelsea in runtii waa su'aal fiican waxyaabaha aan la filaynin ciyaartan oo kale waxa la filayay Chelsea in la hakiyo hayaaba Chelsea ma keenay ay awooday inay ku faanaan oo kale ay keentay ba kamatay lama filayn Chelsea inta Leicester City garoonkeeda ugu tagto inay ku badasho oo saddex gool kaga dhalisay lama filayn runtii laakiin inkastoo dhaawac jiray oo Leicester City ay dhaawac kaga maqnaayeen dhow ciyaartay ka maqnaayeen haddana de wax loogu garaabi karayo runtii ma yahayn marka Leicester City waxaad moodaa inay de koox yar oo dib ka noqotay ay dib u sii socotaad moodaa inkastoo Brand Rodgers oo Liverpool soo maray joogo in horyaalka coach kale ayaa joogada sida Gerrard kale Fierro kale coach waaweyn ba oo ciyaartii leejinada hore horyaalka ciyaar jiray ba yimid laakiin Leicester City waxaad moodaa inay hoos u yara socoto runtii waa cadaas Newcastle United waxay bixisay qoyska boqortiyada Saudi Arabia saddex bay Benford ku kala baxeen en ma intii ay dadaqalaha inta la lagu iibsaday miya laga dareemay wax korokac ah oo ay sameynayaan in ha sawtana waxa weeyaan kooxdan horta sanadka dambe sanadkan lagu ma talagalin investment la galiyo laakiin danaga siyaasad sanadkan markay January la gaaro waxa doonay horta dhow ciyaarta soo iibsadaan oo aan aad u qaalixay say horyaalka barso yar durkaan laakiin sanadka dambe completely reform baa lagu sameynayaa waxa geebigeeda dib waxba baa lagu sameynayaa Newcastle waxa noqon doonta waan maleeyaa jersey cusub ku soo biirtay horyaalka oo kooxaha wax laga yeeyay ciyaartooda la dhiibsato waayo imkana jacay waxa loo ogaaday kubada cagta inay noqoto investment noqotay oo ay noqoto meel lacag badan laga heli karo waayo Saudi-gu hadii jeer Imaaraadkan buu yeegayaayo Imaaraadku way ka faa'iideen kooxaha iibsadeen Rashiyaanka way ka faa'iideen imaka Imaaraadku waa kuwan Man City iibsaday Qadariyaanka waa kuwan iibsaday PSG iibsaday way ka faa'iideen runti qasnadii Qadarba laga faa'iideeyay laga maal galiyay qasnadii Imaaraadka laga maal galiyay iyaguna waxay ka maal galiyeen qasnadii boqortooyada Saudiya deena waxay arkeen inay faa'iido leedahay waxa kale arkeen inay siyaasadii ku barxi karaan oo siyaasadii waa lagaga jeedsanayaayo dad wanaagsan baa muuqanayaan oo inkastoo ay demaratiyada shiib wax ka yar jiraan meesha dad wanaagsan oo waxa muuqanayaan maaragtay adduunyadii laga yaqaan oo ay muuqanayaan en Aston Villa waxa la wareegay en Stephen Gerrard en Brighton ayuu kaga badiyay isaguna labiye Ever en ciyaartii soo horeysay ba bisow ciyaarihii intii uu joogay en kulamadiisii uu horeeyay ama tii labaad en isaga laftiisa guushaas imxay en macnaheedu ugu fadhida maadaama uu een horta Stephen Gerrard najxow anagu hadda aanu Real Football lahay waxaan u naqaanaa inuu yahay our potential coach inuu yahay coach kayaga kaydka ee maaragtay soo carbismay waxaan u aragnaa inuu wax walba qabto Rangers bima ka hayay een waad arkaysay inuu hadda horyaalka qaaday iyadoo uu 20 sano qaaday buu qaaday waxaad arkaysay markaa inuu improvement ka sameeyay xagga coachka markii la tijaabiyay hadda horyaalka Ingiriiska soo wareegay ciyaartana ciyaartiisii koowaad bayhayd ee Aston Villa u ciyaaro ciyaartana labihii Everton iyo maaratay ku durduriyay ku badiyay taasi markaa waxay cadeynaysaa inuu Gerrard improvement xagga coachka uu talent coach nima runtii uu leeyahay Liverpool waxay u aragtaa inuu meelahan maaratay tababar iyo training ku soo qaadanayo maray noqotaba gacanta ku dhigay Liverpool ku ka tago
جير أربعة يا ليفربول إيمان دونا إن مانشستر يونايتد إذا جاء الله هذا الحياة سيدي أنا بقى بيب كوسوتشر أجرت ثوبر أجرت لا كوسوتشر يا ولو بس لذي مانشستر يونايتد هرت ديسين ودارك إني بكوتش كودي معرتي يعني وعيارتي كده هرناها أنا كنا سوشا ويريين إن سيدي يلا دني معرتي أدي هذا كدير ساتو احترام لبي ويريين استوى الله قريتير منش سيدي ما كديلي من المدويت كأركي يدوت لو قري ترمينيشن ودل إيريي حدنا وحي شاعيين إنو قونا صوشا كتاكي كوحد أي شاعيين إيهو احتراميا احترام وينو حيا ما دامو كودي إنا كودي حاتي مورا كراموان إيريني مركب عنادين صوشا با كوحدي كتاكي ساسارك اللوردكي وان أري واناكسنو نقا واناكسنة أو إتاين المات سيزيونات رودي لغا برطويتي markeen halka ka nimaadno iyo coachku sidoo uga tagay ixtiraam kale markeen ka nimaadno oo shaqadii wadi kari waayay imaka coachka ugu dhawayay waa Zinedine Zidane Luis Enrique baa sagana la hadalaya coach Spanishka ee Barcelona soo maray guulaha badan la soo gaaray ka laakiin waxa la yiri waxaan is qabanahay Cristiano Ronaldo maadaama Ronaldo Real Madrid ha isaguna Barcelona xilliyadeedii uu xasaasiga hayday labadoodba wada joogeen waxa la leeyahay ninkaasi isma qabanayaan laakiin Zidane iyo Ronaldo inkastoo ay coach horena soo wada mareen waan imaan soo wada shaqeeyay saddex champion soo wada qaaday marka waxa la sheegay inuu underline gareeyay Cristiano in Zidane meesha la keenay wada hadalkeena meel fiican ma maray waxaan u maleynayaa in laga yaabo in 27 saacadood soo socda in lagu dhawaaqi karo in dhinaca Francisca en waxa jooga en Lionel Messi oo PSG en jiga maxa ilaa imka ay horumar ka sameeyeen dhinaca een Lionel Messi waran Lionel Messi wuxuu soo gudbay een wuxuu joogay horyaalka Francisca oo de lagu naalay horyaalka Beerleyda la yiraahdo imaka dadu ka baxay baan umalay horyaal casri ah noqday mar hadduu Messi tagay imaka waa la daawadaaba waxaan ka sadaawashayseen kor u kacday marka iyagu targetkoodu waxa weeyaan inuu Messi champion ka caawiyo een isagana targetkiisu waxa weeyaan inuu kool adduunkan ciyaaro Ballon d'Or-na oo mar toddobaad uu ka guuleysto uu ku guuleystay uu doonayaa way ciyaareen habeen hore way ciyaareen waanu iyadoo 88 tan maraysa iyadoo gool iyo gool maraysa ay gool u dhaliyay markii dambeynay in Mbappe gool laba dhaliyay iyadoo hal iyo hal maraysa marka waxa halka sameeyay de waa Messi iyo okay 88 tan markuu mar hadduu gool dhalinayo waa Messi iyo kama dhawaa een daawad ilintaasi waxaan ku soo gabagabeyntoonaa barnaamijkeena een faqdada ciyaaraha oo idin ka imid studio television ka CBA ku leeyahay magaalada Hargeysa intaan barnaamijkaasi meel labada kulmi doono dhinaca kamarada waa Rabiila Axmed Yiriye iyo ayaale sidoo kale habeentii isku dubaridkii engineer Mubarak Cali iyo Najaad aanu idin la soo sinayay waxaana barnaamijka toddobaadka marti ku ahaa Nageey Maxamed Xasan oo waxaan wada falqaynay ciyaaraha u dambeeyay ee horyaalada Ingiriiska iyo Spain aad baad u mahadsantahay mahadsan Najaad aad baad u mahadsantahay wayno toddobaadka dambe hadii Allah wada qadaro iyo barnaamijka lamid ah tan oo kale